abaaraha ka jira deegaanada miyiga ah ee maamul goboleedyada dalka ayaa xilligan isa soo taraya. Magaalooyinka xarumaha oo ah maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa xilligan waxaa ku qulqulaya shacab ka imaanaya deegaanada dhowrka ah. Xoolihii ay haysteen ayaa qaarkood ka soo dhammaaday. Sababtan waxa ay ahayd abaaraha xilligan ku dhuftay deegaanadii ay deganaayeen. Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa dadkii ku soo barakacay waxa ay wajahayaan dhibaatooyin xooggan, gaar ahaana kuwa xiga waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi. Dhinaca kalena ah xarunta gobolka Jubbada Hoose, shacabka qaar ee ka soo barakacay deegaanada hoosaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, halkaasina ay ku wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreyso raashin yari iyo kuwo kale oo dhowr ah oo isbiirsaday. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in carruurta halkaasi ay ku wataan ay halis ugu jiraan cudurro sida shuwanbiyood iyo kuwo kale. Tan kale waxaan idin codsanaynaa, ma haysano biyihii, nolosha koowaad biyaha waay, biyo ma haysano. Tan ugu labaad guryaal ma haysano oo musqulo ma haysano, meelo madmadowbaceyn oo lagu jira qoraxaad aragtay, hadda meesha la taagan soo ma arkaysin, cirkii dhulka looma dhexay, guryaheen waa sidaan. Marka waad mahadsan tihiin, musqulo ma haysano, biyo ma haysano, guryo ma haysano. Haddaad wax noo qaban kartid, dad walaalaheenaad tihiin oo islaam ee anagana wax noo qabta, wax walba waad iskaga baahannahay, hadduu ilaahay maya u dhihin. Waad ku mahadsan tihiin intaan iyo in ka badan, waa adiga rajaynaynaa sida iyo nabadgelyo. Waad salaamin tihiin inwal meeshiisa caafimaad allah ku siiyo, caafimaad waan rabnaa oo isbitaal oon baahan. Ilmihii hataa waa inaga xanuunsan yihiin, intay lagu biyo meeshan oo ka ammaanaya baddaan isku daraya wabigan, intay biyihii inaga cabeen aynaga kulli aynaga wada shubmaan hor iyo gadaal, biyo xuman waa ina haysaa. Ilmihiin waa inaga xanuunsan yihiin, qaarkood haddana tayada qaadi waxaa la geeyay Kismaayo. Daadinkaanta jooga biyo la'aana dad haasha faada lagu jiraa, dhibaato weyna ay haasha. Haddaha gurigay bahatee wax uhoon ku dhisto lacag ahaan waay, waa banaan qaray ahaan kuma dhiya, haddii saar kaleed indhahada u kaleed qaabdaro tabar wiil maqab gabad maqab wiil laayo ahay kaalmadaas ogaanta iska rabaa jamaama baadiideed aka imaanay laba bilood aa joognaa, dad yarna ma naho. Waxaa ku siman lahaa ilaa 500 aa gaarinaa wiilka saa'id ah, oo waxaana dhibina meesha ku ah, u baahan gargaar badan, u baahan daryeel. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.